السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولها قيمة هي شرفت مدن أدبانيني سلاني وقتي وعني نرول في عن بانيني رجيني ناكس ودوادا كنال كنا نعافي ماسك يا دكتور كعافي ماسك غويسك يكلكم إن شاء الله إنه كجها الله ينام إنه كوي جدانه تمها ذاتا أما مركا نقطة ويك هي ضعيفة أيينو دورينا إن شاء الله وحا السببا إنا إنو يغنو قاب كاهرين تال لولا دغمو أما اللو حاليانا إنا إنو يغنو أيينو إن شاء الله كليب كاكو سوقادان إنا هادبا إتاينا نسي توسا كليب كاو بلابين وحا چرا يغو دالن ير أما نمان أضيال هو إنا سوو ويدين إيه سوالكو سابسن دووين لا استعمالو دينا عبدار تالو استعمالو way ka mid tahay minoxidil iyo dawada ay inta badan caagada yar ku jirta ee loo qaato in la marsado bidaarta la mariyo all that the way ka inta badan loo isticmaalo bidaarta intooda badan fruitful maaha waxaana laga dhaxlaa inay inta badan business wax la yiraahdo iyo dawaqaad ay sameeyaan waa laga yaabaa qofku xogaa isbedelay inuu dareemo maalmaha hore iyo bilaha hore ta ugu fiican ee runtii ay dhalinyartu inta badan iyo qof rag ah bidaarta isticmaalaan ee dunida ugu badani waa dawada aynu tilmaamnay ee minoxidilka waxay ka qayb qaadataa inay soo saarto tinta laakiin markuu qofku joojiyo timihii dub ay u daadanayaan oo markaas tubay u daadashadii way duu bilaabayaan inay tintii soo baxday ay dhacdo salaajigen ma aha wax runtii fruitful ah ama ma aha resultii imika positive ah aynu amaani karno bulshadeena ama aynu la wadaagi karno ama aynu soo bandhigi karno haddaba waxaynu isweydiinaynaa inta badan runtii sababtan ay tintu daadato ama timaha laftoodu maxay ka sameysan yihiin timuhu waxay ka samaysan yihiin cell protein maqaarka ku yaala oo maqaarku leeyahay proteinka waxaa lagu magacaabaa keratin proteinkaas wuxuu ka qayb qaataa oo runtii waraabiya oo isku xidhan yihiin waa unugyo dhiiga ama blood vessels ka ayaa waraabiya isku xidhan yihiin dhiigaas ayaa waraabiya kadib saas ayaa waxay naga soo baxaa in markasta oo tintu ay naga dhacdaba inay waxa nuurish siiyo oo nafaqeeyo oo waraabiyo waa dhiiga markaas sababaha inta badan dhacda inay qofka bidaari u gasho ama timihiisu ay u daciifaan waxa kawka qofka oo dhinaca dhiigiisa ay wax iska bedeleen isbedelka dheecaanada jirka ku dhaca waxay ka mid yihiin saameynta ugu weyn ee dhacda ee qofka ku sababtay inay timuhu ka daataan ama marka dheecaamada isbedelay daayaha ku sababto qofka daadiisu ha weynaato ama dhinaca hidihiisa wax markaa u qarsoonaa oo xagga hiditaan tariga iyo jiinka uu ka soo jeeda ha isbedesho ama marka hormoon kale oo si kale isku bedelayba ha isbedelaane maadaama oo dheecaanadii jirkiisa qaar ka mid ah isbedeleen oo markaas dhiiggii nafaqeynayay tinta ay meesha ka baxay timuhu saasay ku daataan saasane ku daciifaan oo awoodooda ay ku baabadaan marka maanta waxaanu insha Allah clipkeena ku soo qaadanaynaa qaabka dub loogu sameyn karo intinta la nafaqeeyo laakiin dadka dabcan halkan aad uga faa'iideysanaya waa dadka timahoodu ay daciifeen ee qofka timuhu ay ka wada dhaceen ee marka tintii ay ka daadatay halkiisu wuxuu u baahan yahay medical procedure kale in la maro oo laga wareego ee daska runtii solutionkani anfacaya ee ka faa'iideysanaya waa daska iyagu timihii sii leh ama timuhu ay ka daciifeen ama timuhu ay ka daadanayaan ama dhibkaasu jiro ayuu anfici doonaa timaha marka la nafaqeynayo ama laga qayb qaadanayo in tinta la hagaajiyo laba meelood baa laga duulaa in qofku jirkiisa iyo cuntada uu qaadanayo wax ka bedelo si markaa tintii ay u nafaqeysato oo waxaynu niri tinta waxa waraabiya oo nafaqeeya waa dhiiga marka in dhiiggiisii uu qofku cunto fiican qaato
oo dhinaca gudaha ee jirka laga soo dhiso tinta waa wasiilada koowaad ama dariiqa koowaad ee la maro. Dariiqa labaad ee la maro waxaa ka mid ah in tinta waxa la marinayo lagu caawiyo ama markaas waxyaabaha guud ee duleedka ee dusha laga mariyo ayaa iyagana waxay ka qayb qaataan inay tinta caawiyaan. Dabcan qodob saddexaad baa isaguna xusidiisa mudan oo tinta in laga ilaaliyo xanuunka leh dandruff ee aynu Soomaali ahaan u naqaano duxobta. Saddexda arrimood ayaa horta tinta lagu badbaadiyaa sii joogisteeda iyo sii waaristeeda iyo caafimaadkeeda. Saddexda arrimood haddii markaas qaabka dabcan aynu ku badbaadinayna ta koowaad, qofku inuu aad u qaato cuntooyinka ay ka mid yihiin cuntooyinka badaha, weliba kalluunka oo runtii jirka ibni aadanka wax weyn u tara inuu qofku aad u qaato waa muhim. Waxa kale oo qofka looga baahan yahay inuu hurdo ku filan qaato, oo iyadana hurdadu waxay ka qayb qaadataa inay tinta runtii ay qofka ka ilaaliso dintiisu inay dhacaan oo khalkhal uu yimaado. Cuntooyinka qudaarta iyo cuntooyinka nutritionka ee nafaqada leh inuu qofku aad u isticmaalana waa mid aynu kula talinayno bulshadeena xurmada leh ee karaamada leh. Waxaynu dabcan kula talinaynaa dhinaca gudaha ayaynu weli ku jirnaa qofku wuxuu qaadanayay ama cunayay ama isticmaalayay cunto ahaan u qaadanayay, inuu cabitaanada ay ka mid yihiin afokaadaha iyo muuska iyo cinabka iyo tufaaxa, saddexdaaba inuu afarta fruit cabitaankooda inuu laabta iyo qalbigaba ka ogaado waa muhim, waayo waxaa inta badan ku dhammaystiran faytamiinadii ay ka mid yihiin E-da iyo C-da iyo D-da iyo B2 alifka iyo B5ka, all that faytamiinis oo dhan baa ku jira. Sidaa laajigeed qofku inuu cabitaanada la saaxiibo oo ay hela noqdana waa muhim. Waxaa soo raacda baradhada nooca runtii iyaduna aan baradhada macaan ahayna baradhada cuntada aynu ku karsano iyaduna waa ay leedahay, oo markaa minerals fiican oo kaalmaatiya ayay leedahay inay qofku qaato ayaa muhima. Dhammaan borotiinada waxyaabaha laga helo oo dhan uu qaadan karaa wax markaa iska hortaagaya ama dhibaya haddii aanay jirin. Taasu waa dhinaca gudaha iyo qaabka markaynu qofka dhinaca gudaha aynu ka tilmaamayno waxyaabaha uu qaadanayo ama isticmaalayo inuu intaas sameeyo waa qodobka koowaad ee aynu kula talinayno. Qodobka labaad ee qofka aynu doonayno inuu tintiisa ku badbaadsado waa waxyaabaha dusha laga marinayo. Laba shay ayaa ugu muhiimsan oo runtii dusha laga mariyaa waa beedka marka inta dhexe ee guduudan ama cas laga tuuro in xabkiisa la mariyo tinta waa ta ugu fiican ee nafaqaysa tinta ee tayadiisa iyo qaradeeda sare u qaata. Afogaadaha iyo biyaha yar ama dheecaanka yar ee beedka ama ugxanta haddaad soo qaadataad wada marisana kasii fiican oo kasii wanaagsan. Saliidaha iyagana runtii ammaantooda mudani waa saliidda afokaadaha iyo saliidda olive oil la yidhaahdo ee qumbaha ama saliidda kale ee aynu tilmaamnay ee iyadana olivyada noocay ku qoran tahay extra virgin oo aad u fiican. In labada iyagana saliid ahaan loo qaataa oo tinta la mariyaa waa very important. Qaabka runtii aynu ku soo gabagabaynayno qofku saddex arrimood inuu iska ilaaliyaa waa muhim. Fikirka aadka u faraha badan ee overthinking inuu sameeyo inuu aad uga taxadaraa waa muhim. Dinteenna qaybta iskeelka ah ee timuhu ay ka baxaan waxaa u saaran neuropeptide nerfis la yidhaahdo oo runtii xidhiidha wadale oo dhinaca maskaxda ku xidhan waxay ka qayb qaadan kartaa qofku aad u fakara inay markaas ay ku yaraato qaybta dhiiggii uu markaa ku yaraado culayska badan ee maskaxda ku dhacaya, taasina ay keento dintu inuu daciifo ama uu soo daato. Waxyaabaha kale uu ka taxadaraya waxaa ka mid ah inuu xanuunka la yidhaahdo tuxobta ama dandruffka uu aad uga taxadaro oo uu qaato shambooga la yidhaahdo anti-dandruff ay ku qoran tahay ee runtii timaha lagu maydho ee ay anti ku taalo waxa uu ka soo horjeedaa macnaheedu weeyaan in tuxobta uu kaa daweeyo. Afarta isteeb ee kala duwan haddaad qaato dintaadu way kuu noolaanaysaa
waana ku fiicnaan doonta hadii la ay ka dhigo tiin qurux badan ayaana diyaalanaysa. Dabcan rag iyo dumar intaba way isticmaali karaan, waxaana qurux badan qofka marka dintiisa uu yara dareemo inay soo daciifayso inuu hawlahan bilaabo. Laakiin xilli aan waxba laga qaban karin oo tala fara ka haaday xilligaas taladeeda iyo taakulinteeda waxyaabahan aynu tilmaamnay markaa waxba ka tari maayaan. Ede waa meeshu waa tintii oo reeri way tagtay oo markaa solutionka iyo xalku waa yaraanaya. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa, fadlan la sii wadaago u sii sheergareeya bulshada aynu jecel nahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana nolol fiican, caafimaad taama iyo mustaqbali faya ayaan idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.